السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا هي خالد اسك سو نقد ونكسن وحيصلي وايد سلامة مرة ومرة سدحت ما شاء الله سو دو هذا وانا جي سمسم ما انت وان سو لعبت ترى سمسم ما انت بحي دي متى ما انت حار وانا اذن كذا فائدة وحياه كسافسا المها هدي ان والد نهاي او مسلم عن نهاي سأبتهن بو حل انا قصارا المها مسؤوليات وين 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 بدن على قصارى ما هدنا قاسة كوب أو قربها جوب وحالة جاية على ماش أجوكت إن هي مهل أو قرآن لقى برت سمهن أما دكسي يقول وين أما أذي هذا جاري وذين معناها أوي ست سي أو المها أو أكو جاي ست دكسي مركا وحار محار رامانت إن سيف وضد أو المها جانا قرآن أكو بركرتيد أذي جانا أكو بركرتيد so mid ugu horeysa asuubinaysa waxay tahay hadii aad taqaanid wa alhamdulillah rabbil alamin hadii aad aqoonina wa islaamashi wa iska alhamdulillah so waxa suubinaysa marka subaxdi iyo kala ilmaha jadwal asuubinay hada ilmaha dhan guriga wada joogan wax iskuul aadaa dabcan malaha iskuul dhan waxa laga dhigtaa waxa malay anaga meesha aan joogna aan Arizona aan jooga so iskuuladeena way xiran yihiin online ka bisa laga dhigtaa wixii la dhiganaayo maadaama hadda maxay ahayd tabar dhow iskuul la furi doono laakiin wixii kale ay dhigtaan oo sida maxay ahayd to summer school iyo waxyaabahaas inta badan online ka dhigtaan ilmaha so ilmaha waxa fiican in inta yar yihiin horta in lagu tarbiyeeyo diinta islaamka inta yar yihiin ilmaha in xoog laga saaro diinta islaamka so midda ugu horeysa asuubinaysa waxay tahay ugu yaraan maalintii adiga 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ilmahaaga waqti sii wax ana waxa heysa iska dhaaf ilmaha la fadhiiso quraan oo akhri ilmaha inaa ka fikirto cuntadooda cabitaanadooda kaliya maaha waa lagu weydiinaa yowmal qiyaama waa ogtiin xira inaga saar ilmaha so waxa suubinaysa hadii adiga quraanka aqoonin oo maxay ahayd computer guriga uu ku yaalo kale computer kaasaa soo qaadanaysa waa ku qoraysa learning quraan ama sida quraanka loo barto so marka ku qortid waxa ku soo baxaya marka ilma qof sida maxay ahayd suuradaha gagaaban oo kale oo ilmaha iyo suuradaha ay suurada aragtida ku qoraysa meesha oo way ku soo baxayaan بس marka ku soo baxdo ilmaha xaalada haye dhageyso adey 10 daqiiqo maalinta ugu horeeyso maalinta ku xigta hadana 15 daqiiqo maalinta ku sii xigta adey 20 daqiiqo si marba 5 daqiiqo adey maalinta maalinta ka dambeysa marka 5 daqiiqo tamam ku dirtay asxan adey ugu yaraan at least hal saac marka cunuga maalintii ba hal saac oo quraan barta inta kala dhan waa aragtay waa mar iskuul loo ordaayo mar meel lagu ciyaaro loo ordaayo mar meelaha adey waa iska busy ilmaha so inta yar yihiin fiican sidaadana in ilmaha maxay ahayd quraanka la baro markaasayna maskaxdooda ay furantaha oo wixii loo sheegay ay maxaa lahaa ay dhaqsi qabanayaan so marka kitaabo oo fiican ama buug fiican oo carabiga laga barto saa ogtihiin marka qofka carabiga yaqaan aqrinta quraanka way u fududaanaysaa kitaabadaasi marka xarfaha carabiga sida la isku qabto kale maxay ahayd quraanka oo kale sida loo akhriyo sida alxamdu oo kale marka hingaadinaysa alxamdu alif kareelan gureb waxaasi adiga ilmaha sida quraanka la isku maxay ahayd la isku connect gareema ama la isku keenkeena marka zaa'id ugu fududaanaysa kitaabadaasi hadii oo maxay ahayd ilmahaaga uu soo u dalabtay ama u soo gaday kitaabadaas marka waxay yihiin koowaad ilaa ay maxay leeyihiin maxay ahayd talex kitaabka buugga ugu horeeya marka kitaabka waa kan kanna waxa waaye maxay ahayd lambarka koowaad linkigana hoos aan idin soo dhigaa saa si fiican ugu aragtiin iyo waxa ku qoran online-ka ka dalban kartaa Amazon waxaan u maleynayaa 20 iyo waxa waaye $28 ama $26 meelahaas adey waxaasi waxa kaaga muhiimsan ilmahaaga quraanka iyo waxa ay ku baranaa adigana ajir aan ka helaysid so kanna waxa waaye kii labaad kanna waxa waaye kii saddexaad kanna waxa waaye kii afaraad kanna waxa waaye kii shanaad kanna waxa waaye kii lixaad marka ilmaha say u kala sareeyaan ama say fahmadooda ay u kala fiican tahay cunuga ugu horeeya marka ilmaha hadii oo buug ugu horeeya maxaa lahaa cunuga oo dhaqsi
shaqsi oo akhristo kale ama oo shaqsi xifdiyo kale waxaa soo bin kartaa buugga labaada oo maxay ahayd oo akhrisanaya bas marka kan oo kale alif ba ta ku yaalo sida ilmaha laba jirko kale iyo saddex jirko kale oo maxay ahayd oo hadalka hadda baranaya hadii adiga uga maalintiiba saddex maxaa la saddex xabo ama ilaa shan aa u hinga oo u sheegtid way baranayaan meelahay maxay bedelkay video game iyo maxaa ladhahaa TV fursasho iyo waxyaaba ay ku mashquuli lahaayeen asxaab ku mashquuli ilmahaaga inay qur-aanka bartaan khaasatan maxay ahayd dadka qurbaha jooga ama maxay ahayd warkaan ahaaya maasha allah kitaabadan waa ka faa'iidi doontiin aad iyo aada ooga helay aniga maasha allah carabi aan ka sahin inaan bartaba adig because markay ilmaha baranayaan waa la fadhiistaa ani ilmahayga maahan inaan maxay ahayd isku kiin faalinaya because ilmaha markaa dhahda wariyaa orod wax soo bara adna wax kale aa ku mashquulsan tahay waxaa laga yaabaa ilmihii inay ayagana baxaan oo video game iyo waxyaaba aan loo joogin iyo ciyaaro kale ay iskaga mashquulaan laakiin markaa la fadhiisatid ay arkaan inaa adiga akhrinaysid ayagana waxay leeyihin okay hooyadii yaaba fadhiso oo nala akhrinaysa bal anagana aan ka wardoonno maxay ahayd waxaan oo la suubinayo kale so ilmaha ku baro waaya kitaabadaniti aad iyo aada oga heli doontiin haddii qur-aanka aada aqoonin hataa horumaraa la gaaray 2020 ku jira maxaa idinku dhacay kuwa soo qaadanaya laptopka ama maxay ahayd kombyuutar haddaa haysatid cunuga naftirkiisa leedaha ku qor wariyaa suurad hebel ku qor suurad hebelkii oo ku qoraa cunuga waa usoo bixisaa dheg 10 daqiiqo meeshaasaa la fadhiisanaya 10 daqiiqo maxay kaa dhibay wax alla waxaa haysa iska dhaaf 10 daqiiqo cunugaaga yowma qiyaamanugu weydiinaa ilaah agtiisa ajir oo garaadso maasha allah walaalahay kitaabadan soo barooweeya linkiga wax walba oo ku yaala iyo meesha laga helana waxaa idin soo dhigayaa commentka idin kusoo qora hoos aan kusoo qorayaa insha allah haddii maxay ahayd waxyaaba isleedahay ama su-aalo ah ka qabtid commentka waa igu dhaafi kartaa subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka xaggiina waa iga iloobina insha allah ilaa video la midna aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.